الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد waxaanu ka jawaabaynaa su'aalo dad Soomaaliyeed ay noogu soo direen warfaafinta waaga cusub anigoo ah Sheekh Maxamuud Abdullah Arif. marka waxaanu ka bilaabaynaa su'aasha ugu horeysa gabar Soomaaliyeed oo joogta wadanka Greega ayaa waxay soo su'aashay oo magaceeda la yiraahdo Xaliime Maxamed. aniga iyo ninkeygu waxaan ka ganacsanaa daroogada waxaan ahayn oon ka ganacsanana ma heli karnaa daan iska dhaafnana waanu dhimanaynaa. soonkeyna muxuu dhimi karaa? Xaliime waxa weeye su'aashaas hadii aan shariicada u fiirino daroogadu sideedaba waa xaraam, adiguna waad ogtahay waa qof muslim ha tahay. waxa la jira la yiraahdo al-daruratu tubihu al-mahdhurat, wixii daruura waxay banaysaa xaraamta. daroogada hadii dadka joogaahu oo gaaladaahu ay dad gaala aad ka gadaysiin oo daroogadu ayagu markaasi aan xaraam ka dhiganayn iyo haddaad qof muslim ka gadaysiin labadaba waxa weeye sideedaba waxa weeye shay ilaahay xarimay in laga ganacsado ma banaana. ahaatee midda aad sheegaysid oo ah hadii daroogada wax mooyaane wax kalood ku noolaatiin ama noloshiin aad ku bedeshin aad heli karina ayna idin gaarsiin karayso inaad u dhimataan waa idin banaan tahay. sababtoo ah waxa weeye aayadan quraanka oo Ilaahay suuratul Maa'ida ku sheegay oo 10 iyo 1 shay lagu xarimay waxa kamida meeytadi, waxa kamida dhiigi doofaarki ayaa kamida. hadda qofkii loo dhibaato gelin Ilaahay waxa uu dhahay xalaal ayay u tahay. marka hadii xaalatu daruura ay la fiiriyo oo wax kaad ku noolaatiin adag weeyhiina waa idin banaan tahay, laakiin daruuradaas ay ku banaanahay si kalena kuma banaana. marka hadii aad u dhimanaysiin odan nolol kale helayna saas ay idin ku banaan tahay, laakiin dadka muslimiinta ka iibiya dadka gaalada walba. bismillaahir rahmaanir rahiim. su'aasha labaad oo waaga cusubna uu soo hagaajiyay gabar la yiraahdo Farxiyo Xasan oo meeshay joogta aan noo soo sheegin ayaa ayaduna waxay tiri xaq ku saabsan arrimaha dhaqanka qoyska oo hooso ayna weydiisay, taasoo ay ku tiri ninkayga markii aan wada galmoonayno farjigayga ayuu carabka geliyaa oo saas ayuu asagu raaxa ka dhigtaa, aniguna waan ka haday. arrintaas xalaal miya oo soonka wuxuu dhimaysaa iyo noloshayda? waxa weeye waxaan ku leenahay Farxiyoy adiga ninka horta waxa weeye naagtu jirkeeda inuu ku raaxaysto waa u banaan tahay dhammaan. waxa jamaaca loo diidayaa duurka in looga tago naagta Ilaahay waa xarimay. asagu hadii arrintaas uu jecel yahay oo markaasi raaxa ay la tahay meeshaas haduu asagu carabkiisa uu geliyo waxa weeye wax hadda shariicada ay u dhimayso ma jirto, maxaa yeelay maxal istimtaaciisi ayaa tahay. laakiin haday maalin Ramadaan tahay hadee waad ogtahay soonka waa ku jabaaya oo soonka ma banaana xaraamna weeye maalin Ramadaan haday tahay hadii la sameeyo. laakiin habeenkii aad isu wada tagaysaan arrintaas soonkaagana wuxuu dhimayso habeen waaba habeen oo jamaaca naagti loo tagi karaa. midda kale intood waxay noloshaada kala u dhimayso ma jirto hadee arrintaasuna waa arrin banaan. marka saas ayaan taasna uga jawaabaynaa. billahi tawfiiq. bismillaahir rahmaanir rahiim. su'aasha saddexaad waxay nooga timiday gabar Duway ku nool ilaa Fartuun Maxamed. gabadhaas iyaduna arrimo qoyska ay ka hadlaysaa. Fartuun waxay tiri ninkayga laba haween ayuu ila qabaa, marka hadii habeenkaas uu ila qabana haweenkiisa ayuu maartay habeenada uu kalka u leeyahay ama noobada u leeyahay ayuu aadaa. anina habeen walba inuu maartay igu istimtaaco wada jirnoon wada maartay wada dhaqan ayaan doonayaa, hadaan waayana waan xanuunsadaa. arrintaasna dhibaatay igu tahay. marka Fartuun waxa weeye arrintaasu shaqo xaq wuxuu leeyahay inuu guursado hadii nafaqada oo markaasi uu heli karo oo wixii maartay uu heli karo mu'anatu nikah waxa la yiraahdo nikah wixii maartay loo baahan yahay sida marashada iyo kaswada marashada iyo guruga iyo nafaqada waxaas uu heli karo. marka adiga waxa weeye taada markaasi inaad iska daysaa loo baahan yahay. waxa weeye ninka
hadduu maaragtay haweenkiisa ku maqan yahay oo habeenkooda uu siiyo xaq ayuu leeyahay adiga waa sabraysaa inaad sabarta ayaa loo baahan yahay oo shariicada islaamka wixii ay u ogolaatay inaad u dayso ayaa loo baahan yahay arintaas marka waxaad ku xalinaysaa inaad sabarto oo waxa hawadaadu ay jeceshahay aad ka tagto maxaa yeelay inal hawa hawaan way hawadu waa dulli marka hawada raacina shariicada raac ninka hadii waxa adigu xuquuqad ku leedahay kala uu ku siinaayo taas asaga ayaa xaq u leh marka adiga waxa xaqaaga kaliya fiirso waxa xaqiisaanaha fiirinin marka insha Allah ta'ala sidaas ayaana jawaabtu noqonaysaa shariicada islaamka billahi tawfiiq bismillahir rahmanir rahim su'aasha afraad wiil la yiraahdo xaajiyada ayaana soo weydiiyay oo ku soo hagaajiyay warfaafinta waaga cusub wuxuu leeyahay lacagta gaalada laga qaato ceyrta loo yaqaano waxa laga soo aruuriyaa meelo oo markaasi aan ku haboonayn shariicada islaamka sida doofaarada laga qaado iyo canshuura iyo waxyaabo noocaas lacagtaas markaasi xalaal ma ii tahay waxa weeye sidaadaba waxa kufaartu ay leeyihiin ayagu sharci dad yaqaan oo diinta islaamka wax ku dhaqamaahan lacagtana maaragtay cayn ahaanteedu wax xaraam ma aha laakiin wajka lagu kasbay ayaa xaraama mar hadii dadku ayagu gaalada ay u tageen ay dhulkaas tageen dadka muaamaladooda iyo waxooda iyo sharcigooda iyo waxa qaabka ay ku dhaqmayaan ma faragelinayaan wixii ilaahay gaalada uu naga siiyo qaniimo amal ay noo yihiin waana ka qaadanaynaa waana ku banaan tahay marka mana raacaysid meelaha ay ka keeneen iyo raacimaysid laakiin adigu waxaad iska ilaalinaysaa shay ceyntiisu markaas ay xaraamta si adigoo doofaar ka cuna oo eeyihii cuna oo khamradii caba ayaa iska ilaalinaysaa laakiin lacag aad qaadatood macnaha ku sii iibsanaysid dad sharci yaqaan ayagu ma ahana meesha ka keenaane mar hadaa ayagu kasabkooda oo xaraam yahay shariicada islaamka dad yaqaan ma ahan adigu markaas wax fiican oo shariicadu ogoshay ku gado wabillahi tawfiiq bismillahir rahmanir rahim qof asaguna magaciisa qariyay su'aasha lixaad su'aasha shanaad aan ilahay oo markaasi na weydiiyay iyadana shariicada islaamka waxay ka qabto laba qofood oo islaam oo isqaba oo awlaad waayay manidooda markaasi inay abuuraan oo isku darsadaan manidooda in laga qaado marka waxyaabaha la yiraahdo bacrinta oo sidaas maaragtay awlaad ay ku samaystaan oo awlaad ilaahay ku siiyo waxa weeye ma banaan tahay taas waxa weeye awlaada sideedaba naagto iyo ninka isu xalaala ninka haduu manidiisa soo qaadeen naagta uu geliyo asagoon hataa u tagin saasna ilmo ay ku abuurmaan xalaal ay haajirta aaladan marka hadda waxyaabahan cusub oo teknolojiyada oo hadda la leeyahay waxba manidii la isu geynaya markaas meel lagu abuuraya hadda sidaas haday manidoodiyo ayagoo isu xalaal la isu geeyay wax uga soo bixi karaan oo arintaas wax suurtagelay ay tahay wax hadda maaragtay shariicadu ay ka qabta ma jirto maadaama dad isqaba oo nikaax soo qaba yihiin manidoodana isku darankooda markaas shariicada asal ahaan oo maaragtay ahay mid xalaala marka taasna iyadana saas ayaan maaragtay uga jawaabaynaa billahi tawfiiq bismillahir rahmanir rahim su'aasha lixaad gabar leeyahay Maryam Mustafa Haaji ayaa na weydiisay xagga soonka ku saabsan tahay gabadhaas marka waxay tiri sanadkii hore xaamilo ayaan haywaana soomi waayay sanadkan ayaan soomay marka soonkii hore oo markaasi aan soomi waayay dadaan quudinaya ma sawaaside naagta xaamilaha haday tahay ama say ilma nuujinayso shariicadu waxay u banayaysaa haday soomi weyso oo nafteeda u baqdo inay iska dayso oo markaasi waxa weeye waqtigii ay awood u hesho ay soo qalayso marka waxa weeye qofka koombada laga bixinayo amba shooda laga bixinayo waa qof maaragtay maral cudur aan ka tagayno daawo lahayn uu haayo ama soo qof gaboobay laakiin qofka haduu qof dhalinyaro yahay asii markii hore cudur uu ka reebay amba xaamilo ahaday amba maaragtay ilmo nuujinaysay haday nafteeda u cabsatay qalal ayaa laga doonayaa waqti ay markaasi awood inay iska soo qalayso laakiin waxba quudin mayso hadaysan qof waayeel ahayn ama aysan cudur uusan haynin aynan ka bixi karin oo cudur aan maaragtay daawo lahayn marka waxa weeye gabadhaas soonka waxa weeye waa soo qalaynaysaa billahi tawfiiq bismillahir rahmanir rahim su'aasha toddobaad nin la yiraahdo Cabdi Hilaylo oo wadanka Mareykanka ku nool ayaa wuxuu soo weydiiyay maruu safar u baxay inuu safarka soo laabtay
xaaskiisii nin la galmoonaayo oo maaragtay zina ku sameynaya zinaysanayo uu la kulmay waxaan ku sameynaya ayuu yidhi waxa weeye shariicada islaamku waxay qabtaa in markhaati loo sameeyo haddii meesha diinu ka jirto markhaati afara uu keeno marka markhaatigaas markay cadeeyaan ninkaas markaasi waxa weeye hadduu nin hadda ka hor guursan uu yahay 100 garbaash lagu dhufto naagtana dhagax lagu dilo hadday hadda ka hor wada guursadeen dhagax lagu wada dilo taas hadii la waayo waxa weeye maaragtay shariicadu u banaymayso ninkaas inuu ninkaanu dilo oo dil oo ku sameeyo laakiin waxa weeye naagti mar haday zaaniyad ay tahay noocaas tahay waxa shariicada ku wanaagsan waajibna hadda asaga ku ahaynin inuu naagtaas oo iska furo oo markaas si faaxishadeeda ayadaba uu israacsiyo sidaas oo khayr badan maadaama hadda dalkaas dal xugun sharci oo diineed ka jirin naarintaas ayay maaragtay ugu dhowdahay inuu naagtaas oo iska furo zaaniyada oo cirligiisa nasabkiisa xudhimaysa laakiin hadda ninkaas sharci uu ku dilo maaragtay shariicadu uma ogola sharci maxkamad ayaa in la saaro oo xukunkiisa la fuliyo laakiin asaga uma banaana inuu ficil oo sameeyo wabillahi tawfiiq su'aasha sideedaad waxaa noo soo diray Cabdulqaadir Mursal in la yiraahdo oo yiri caruurtayda 3 kamid ayaa la yiri inaadan dhalin markii dhiigga laga qaaday waxyaabaha lagu baaro marka arintaas ma la rumaysan karaa waxa weeye arrin la rumaysan kara maahan maadaama haweenta ilmaha u dhashay maaragtay firaashkiisa ay ahaaday waxa weeye arintaas oo nikaaxi asagoo naagta nikaax u qaba ilmihi ay ku dhasheen wax cadeyn oo kaleentoodna aan lahaynin arintaas waxa weeye arrin la rumaysan kara maahan waxa weeye waxyaabahan wax lagu baarayo waa wax iska dhanni oo mala ah nikaaxana wax shay haweenta lagu qabo wax shay xaqiiqa weeye marka xaqiiqo iyo markaas shay dhanni ah la iskuma kala tuuri karo oo lagama dhigi karo xaqiiqadii dhanniga laguma saari karo marka sidaas daraadeeda arintaas markaas waxa weeye ma la rumaysan karo awlaadiisana markaas ma dhihi kari anigu ma dhalin oo maaragtay arintaas kuma xugmi kariyo marka waxa dhici karta in dhiigooda iyo waxyaabo badan iskhilaafeen oo Ilaahay abuurisiisa ah marka taas waxa weeye lama rumaysan karo billahi tawfiiq bismillahir rahmaanir rahiim nin akhrista oo waaga cusub akhrista su'aasha sagaal isaguna waxa uu dhahay waxaan rabaa in la iga jawaabo haweentayda inay weesada iga jibiso iyo inayna iga jibin arintaas horta mas'ala khilaafiya waaye marka haweentaada iyo haweenka kalaba oo ajnabiga islamid waaye marka waxa weeye madaahibta culimada islaamku waa ku kala qaybsan yihiin laakiin anaga Soomaaliya hadaan oo Shaafiiciyanahay haween hadayna taabato weesada waa naga jibinaysa ama mid la qaba ha noqoto ama kuwa kale ajnabiga tii mahram oo hadee waalid isu tii ama nikaahin isu kiin banaanayna kaama jibiso marka taas waxa weeye shay anaga naga horeeyo aymada islaamka ay ku kala tageen waaye laakiin madhabta Shaafiiciyada haweenta weesada waajibisa qofka ay taabatana waa ka jabaysa oo laamastumun nisaa ayadaas saxaabadana Abdullah ibn Umar ayaa qaba in markaas lamsiga caadiga ay tahay hadii haweenta ku taabato ka ajnabiga haweentaada ha noqoto ama qeyrkeeda in weesada ay ka jibinayso marka sidaas arintaasuna ay tahay billahi tawfiiq